fircoon markii uu ogaayay in reer bani israa'iil nabi uu kasoo bixi doono amar ayuu bixiyey oo wuxuu amariyey ciidamadiisa inay sanad ay dilaan wiilasha reer bani israa'iil sanadna ay iska sii daayaan. nabiyullaahi muuse calayhi salaam wuxuu dhalayay sanadkii wiilasha la gowracayay, hooyadiisna aad ayay u murugootay ilaa ay sanduuq ay ku rido ee baddana ku tuurto. taasina waxay ahayd waxyi oo alle xaggiisa ka ahaaday, oo allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi inaqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyammi, waxaa ku ridaa sanduuq, sanduuqana badda ku tuur. badda waxay geynaysaa xeebta ayay geynaysaa, xeebtana waxaa ka qaada doono cadow aniga aan leeyahay, asigana cadow ku cunugana adiga ayuu kugu soo noqon doonaa. aakhirkiisa ayaa loo ballan qaaday. haddana waxaa kaloo loo ballan qaaday inuu rususha ilaahay oo ka mid noqon doono. nabi muuse calayhi salaam intuu badda uu ku jiriyey oo badda markii lagu tuuray waxaa korkii ilaalinaysay gabadha la dhalatay. marka nabi muuse calayhi salaam fircoon ayaa ehelkiisa ayaa soo qaaday. marka fircoon naagtiisa aasiya ayaa waxay ku tiri warniyahow wiilkan sii daa, wuxuu laga yaabaa inuu noo naqayo wiil, inuu noo naqayo ayaa laga yaabaa oo annaga wax noo tariyo. marka fircoon wuu iska sii daayay oo wiilkii ma taaban. marka sida la sheegay marka wuxuu sameeyey dhimbil ayuu soo qaaday iyo hal xaboo timir ah. dhimbishaas hadduu cunyo waa mida caqli lahayn wuu iga badbaadayaa ayuu yidhi. hadduu timirta uu cunyo laakiin waa nin caqli leh waa gowraca ayuu yidhi. dhimbishii ayuu nabi muuse calayhi salaam uu qabsayey oo soo dhimbishii afka gasheeyey, isla markii carabka ayaa ka gubtay. nabi muuse calayhi salaam carab gaja ayuu naqayay. waa markii uu leeyahay waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. marka nabi muuse calayhi salaam waa wiil yar oo adiga xilligii nuujinta ku jiro. cunuga yarna waxa waaye nuujin ayuu u baahan yahay. waxaa la keenay wixii wax nuujihaya ayaa la wacay. markaasuu nabi muuse calayhi salaam wixii wax nuujaayoo dhannaaskooda waa diiday inuu nuugiyo. marka nabi muuse gabadha la dhalatay ayaa waxay ku tiri ma idin tusaa dad oo ninkan gafaalo qaado. fircoon ayaa marka wuxuu isu wacayay wixii wax nuuji jiray oo nuujinta biilka ku qaada jiray ayuu iskugu wacayay. isla markii wixii oo dhan waa la keenay. nabi muuse calayhi salaam waa diiday naaskooda inuu nuugiyo. isla markii gabadha la dhalatay ayaa waxay tiri ma idin tusaa dad guri degan oo idin kafaalo qaada wiilkan. marka keenaa allah. isla markii gabadhii waxay u imaaday ummi muusa ayay u imaaday. arrintii uu soo sheegtay ummi muusa waa la keenay. marka ummi muusa cunug naas ayuu u daysatay cunugeedii ilaan marka hore ayada ayaa dhashe. haddana ballanta ilaahay iyo wacdiga ilaahay ayaa haddana maha ku jiray oo ahaa innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. marka ummi muusa wiilka naas ayay u deynaysay oo fircoon ayaa yidhi maxaa dhacay, waxa waaye wixii magaaladan jooga naaskoodu dhan waa diiday, adigana kaaga waa ogolaayay, see wax u jiraan. war wiilka adiga miyaa dhaluu yidhi fircoon waaba shakiya. markaasi waxay ku tiri maya, laakiin waxa waaye tiri aniga qof oo caanaheeda jilcan yihiin ayaa ahay, oo haddana waxa waaye oo naaskeedana uu udgoon yahay ayaa ahay tiri. sidaas darteed ayuu cunuga markii ugu soo aadiyey tiri. marka ummi muusa wiilkeeda ayay kursanaysay, biilna waa ku qaadahaysay. marka alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaa u celinay muuse hooyadiisa ayaa u celinay si isheeda ugu raaxaysato eena u murugin, haddana si u ogaato wacdiga ilaah inuu xaq uu yahay. laakiin dadka badankood wax ma ogo ayuu alle subxaanahu wa tacaala yidhi. nabi muuse calayhi salaam wuu koriyey, wuu weynaayey, wuuna qaangaariyey. marka waxaa la yidhi markii uu gaariyey xooggiisa oona nin isku filan uu naqayay, waxaa siinaa layidhi xukum iyo cilmi ayaa siinay. xigmad iyo cilmi ayaa loo dhiibay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaysay. sidaas ayaana ku abaalmarinaa ayuu alle subxaanahu wa tacaala yidhi dadka wanaagsan. nabi muuse calayhi salaam weli gacantii fircoon ayuu ku jiriyaa. marka maalinuu magaalada iska soo aadiyey. marka magaalada xilligaas waa xilligii dadka ay qayluushadaan oo kale ama xilligii duhurka kadib. xilliyadaas waxa waaye waa la jiiftaa. xilliyadaasoo kale waqtigaas camal ay ahayd. marka wuxuu soo gelay magaaladii iyadoo dadkii ay joogin ayuu soo geliyey. markaasuu wuxuu aragay laba nin oo isdagaalayso. marka midaa la diluhaa baarka looga dhacay. marka
midka beerka looga dhaca marka nebi muuse ayay isku qolan yihiin. ninkan oo marka wax beerka uga dhacaayana waa qibdi oo qolada fircoon ayuu ka mid yahay. waa dadka diiqa ka ee magaalada xilligaas. marka nebi muuse calayhi salaam waxaa gargaar weydiistay midka isku qolada ahaayeen, wuxuuna ka gargaar weydiisay midka uu cadowga ku ah. nebi muuse calayhi salaam nin xoog badan oo ahaaye wuxuu sameeyey hal feer oo saaruuq ah oo farsamaysan ayuu ku soo ridiyey. ninka isla markii waaba dhimaya. nebi muuse calayhi salaam wuxuu yidhi arrintan waa arrin oo camalka shaydaanka ka mida waayuu yidhi. shaydaanna waxaa waayuu yidhi cadow oo wax lumiyo, cadowtinimadiisana ay cadduhuu yidhi. isla markii nebi muuse calayhi salaam rabbi subxaana wa tacaala ayuu istikfaar weydiisay oo wuxuu ku yidhi rabbiyow aniga nafteyda ayaa dulmiyey ee ilaahayow rabbi raxmaan ii dembi dhaafuu yidhi. alle subxaana wa tacaala wuu u dembi dhaafay. allahna waa mid khafuururaxiim ah oo qofkii u tooba keeno u dembi dhaafo. nebi muuse ballan ayuu qaaday wuxuu yidhi rabbiyow nicmada aad dushayda u nicmaysay awgeeduu yidhi ma naqana ayuu yidhi mid u gargaaro dadka mujrimiinta ah oo laba gaal dambe u gargaari maayuu yidhi. nebi muuse calayhi salaam haddana magaalada ayuu soo gelay asigoo is-ilaalinaayo oo haddana wax dhowraayo oo isdhahaayo haddana qof kale ha isku sii dilin oo ilaa maxaa yeelay haddaa mar adiga aad dilay naqatid magaalada cabsi ayaa ku maraysaa. haddana wuxuuba la kulanyabo ninkii shalay gargaarka weydiisahaay oo haddana u sii dhawaaqaayo oo haddana la sii dilaayo oo haddana aragay. marka nebi muuse calayhi salaam wuxuu ku yidhi war adiga niyo waxaa tahay nin dulli ah oo doqon ah oo dabeecad xun ayaa tahay, dabeecad xumadiisana ay caddahay. wuxuu yidhi qof walba miska kaa addoonsaa oo qof walba qoryo miyuu kugu qaadaa dameer miyaa tahay? war niyow wuxuu yidhi haddaa wax iska celi karin waxa lagu faraa iska yeel. nebi muuse calayhi salaam marka wuxuu doonay inuu kala celsho. markii uu doonay inuu qabayo midkii cadowga ku ahaa labadooda, markii uu doonay inuu qabayo ninkan wuxuu yiri adaa lagu socdaa oo ninkii marka qaraabada ahaayeen aaban nebi muuse calayhi salaam ka cabsaday. ilaa ninkan wuxuu og yahay feerka saaruuqda uu gemaayo hadday ku dhacdo mar inuu ku baxaayo ayuu aaminsan yahay. marka wuxuu yiri ninkan ninka kale uma socaya, cadowgiina uma socaya, aduu ku socoyaa. marka wuxuu ku yiri muuse ma waxaa rabtaa inay dishid sidaa shalay ninka u dishay oo kale. isla markii ninkii cadowga labadooda ku ahay wuu ka dhex baxyo wuxuu sameeyey waa cararey. wuxuu yiri marka fircoon ayuu u tagay war fircoon niyo ninka waxaa diloo yiri muuse ayaa dilay ninka ileen lama ogo wax dilay. magaalada iyadoo dad joogin oo labadan nino is haysato nebi muuse calayhi salaam ku imaayay. ninkii marka wuxuu sameeyey hal firad u galshay ninka waa dhimeeyey. nebi muuse calayhi salaam cid ogaata ma lahan. waxaa is ogaayeen nebi muuse calayhi salaam iyo ninkan ay qaraabada yihiin. ninkii qaraabada yihiin waa marka mid doqon ah sirtii uu fashiliya. wuxuu ku yiri muuse ma waxaa rabtaa ninkii shalay saa u disha camal inaa ii dishid. muuse adiga wax kale ma rabtiduu yidhi inaa naqatid maahane nin dhiig cab ah oo dhulka dhexdiisa joogo. mana tihiduu yidhi muusow dadka oo nabadoonnada oo wax kala celsha ma tihid. isla markii fircoon ayaa wuxuu isugu yeeray ra'iisul wasaareyaashiisii iyo ciidamadii waa la shuureeyey. nin ka mida marka ra'iisul wasaareyaasha ka mid ah ayaa maqlay arrintii. marka nebi muuse u imaayay asigoo ciidamadii nebi muuse loo soo diray asoo ka dheereehay ayuu nebi muuse u imaayay. wuxuu yidhi war muusow madaxda way kuu kulmeen sidii adiga kuu dilaane magaaladan isaga bax. aniga waxaa ku ahay dadka nasiixeeyo ayaa kaaga mid ahay oo dadka hadalkaaga dhegeysto. aniga kaliya ayaa ahay magaaladan isaga baxniyo waa kuu nasiixaynaa. marka nebi muuse calayhi salaam magaaladii ayuu ka baxay asigoo baqaayo oo ama lagu soo gaaraa isdhahaayo haddana wax iska dhowraayo oo dadka hay isku taabaan haddana isdhahaayo. markaasuu nebi muuse calayhi salaam u duceysay oo wuxuu yidhi ilaahayow qoomka daalimiinta ah ilaahayow iga badbaadi. oo kuwa daalimiintana waa fircoon iyo ehelkiisa iyo qof walba oo dulmilow ee ilaahayow iga badbaadi ayuu ku duceysay nabiyullaahi muuse calayhi salaam.